ninkii ku aadaa halka uu shirka ka dhacay I'm gone with my cars and entourage to come waqti dheer ayay ugu qaadatay inaan halkaas joogo ugu dambeyntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale and at the end I come mar kale markii aan nimid xarunta madaxweynaha Afrika anaga oo laga madaxweyne ah madaxweynaha Djibouti iyo aniga ayaa markana nalaga hor istaagay inaan galno xarunta madaxweynaha Afrika president of the republic of Djibouti and myself askar hor iyo wadata ayaa horteena istaagtay Afrika waxa ay ino diideen inaan hoolka gudaha u galno soldiers with a gun stood in front of us qarankaas ayaa haakii aan ka aragnay intaas uu ka boodiyay ka wariyay oo la weyn laga doon maqla ingiriiska waxay si tan buu leeyahay qoryo qoryaan lagu qabtay kana la dirgaan weeyaa samsan samsan markii ninkii hotel baad u shilay qofri xas shaman hotelka ku jiray ma lagu hadlaray inaan baal horay ma soo bixi karaan halkaan igii jir telefoon buu diray odagii geel wiil wariga soo gaad protokolki gaarigii safaaradda Soomaaliya shaqaalihi ka shaqeynayay waftigii la socday wixiba goodon bay noqday geel ayaa gaarigiisa ku soo dooray ee staffiskiisa safaaradda Djibouti oo soo gudbitay markuu gaariga ku dhuntayna halkii la tagay daaqada laga yeeyay lakiiba si dabaali istaaga wadagri ma galay inkaar ba kanaaday ugu bay halkii lagu dhigaad ugu horda yesterday bila ay Soomaaliland wallahi in san dal noqonayno aan irkina waa ka xidhan badina waa ka xidhan aan kan yadaki hore aan fuuina adeerka waa hata lino diidana inuu xarumka ku soo xajin xoolahiina laga daba tagay maanta halkay maraya in afrikaanki iyo fudi caalamiga ahayd ee yurubiyaanka ahayd ama ka yimid North America todobada qaaradood bay isaga yimid ama Aasiyaba in meesha shirka in goobjo ku noqoto iyo in xubnaba ka ah iyagu oo taagan oo sheeganaya inay haystaan xurriyad oo dal sheeganaya lagu handaraabo oo lagu xiro hoteelka ay ku jireen ee iyo bahdiraad iyo kaarta ku dhacday uquub ay halkii lagu dhigaad ku horayda aruurad kale isla ninkii aan baas dhawayn ma bad qaban ninkii garay uquub waa bukaan socod baruun bay ku soo bixiyay abdul beer haris ee madax kale this morning when I prepared my saaka markii aan isku dayay inaan imaado kulanka albaabada u xiran yahay ee shir madaxeedka ciidamada amaanka ee Ethiopia ayaa isoo istaagay halkii aan mari lahaa waxa ay ii diideen inaan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkayga ku aado halka uu shirka ka dhacay I'm gone with my cars and entourage to come waqti dheer ayay igu qaadatay inaan halkaas joogo ugu dambeyntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale and at the end I come with mar kale markii aan nimid xarunta madaxweynaha Afrika anaga oo laga madaxweyne ah madaxweynaha Djibouti iyo aniga ayaa markana nalaga hor istaagay inaan galno xarunta madaxweynaha Afrika president of the republic of Djibouti and myself askar hor iyo wadata ayaa horteena istaagtay Afrika waxa ayna ino diideen inaan hoolka gudaha u galno soldiers with a gun stood in front of us qarankaas ayaa haaki aan ka aragnay kaliyeena ma ahayn ee madax kale oo sidaas oo kale loo galay madax kale lagu soo wajiyay waxa weey gelina wadiga garaafta wadiga gelina gurmad buu ahaa wax mooday inuu Djibouti joogo adigu iska daalay wadiga gel wadiga iska daaho dhigina u beelay waxa geel wuxuu ilaawin inuu shirki Afrika iyo dal kale martu yahay martiqaad meesha ku joogo wuxuu haystay balan oo adiga Djibouti ku cusubay safaarad soo gurmanaysa taariikhda ay laba madaxweyne oo dal u amartay oo isku gurmanaya maan balaas buu tiyoodaga geel yad xanuusad safaarada Djibouti baa lagu geeri shadalkaaga baad ka soo baxsay waxa Xasan laftiisoo arshabaab yariin isu moodi waxa safaaradda Djibouti geeyo aan protokol asaylam ha qaato moodi oo degel oo iska daayb ka moogta geelana waa garaft oo degel geela qoriyana loo ristay sawirka waa aragtay ma fariya bara bushir iyo twitter iska laga rawaatsaray geelana waa garaft ninkaas kulahayd waftigii baa ka eriyay Soomaaliland diyaaradda Itoobiyaanka ninkaas kulahayd isfahankii Soomaaliland iyo Itoobiya waa ka soo horjeeda ninkaas shacabkii ku kicinaysa Itoobiya ha lagu jihaad lagu ku yaalnaayo.
ninkaad kulahayd qurba iyo dibadba soomaali ha kacdo in yurubi laga qaylinayay ee maraykan laga qaylinayay ee etoobiya laga xishoon waayey ee ciidamada jooga laga xishoon waayey oo dhiiggeediyo shubeen in caasimada iyo kursiga xasan sheekh fadhiyeygu mas-uul ka ahayn etoobiyaku in calanka soomaaliya dib looga taago ba intaa diyaarad iska soo qaadatay imanaysaa waxaa lagu handaraabin ba geelloy badbaadi baa ka dhacday gurigii baa baaya qolooyinka warbaahintoodii sidee u canaananayaan waxay ka sheekeynayaan falanqayntooda waynu geli doonaa teenana waa ku darsan doonaa horta barbaroortan yaraadi ku celiyay saanu dhinac kalen yara aya halkan joog This morning when I prepared my saaka markii aan isku dayay inaan imaado kulanka albaabada u xiran yahay ee shir madaxeedka ciidamada ammaanka ee Ethiopia ayaa ishor istaagay halkii aan mari lahaa waxa ay ii diideen inaan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkayga ku aado halka uu shirka ka dhacay waqti dheer ayay igu qaadatay inaan halkaas joogo ugu dambeyntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale at the end I come with mar kale markii aan nimid xarunta midowga Afrika anaga oo la waragu kala xiniye badan oo kala ragnimo badan taariikhda hadda haysaa madaxweyne ilaahay naxashana ka waraabiyay maxad xajibaanigaan Bashir Jibuuti ka qayb galay markii Soomaalida loo wadiyay dib u heshiisiinta shirki carta wuxuu ka xanaaqay maxad xajibaanigaan soo dhaweyntii loo sameeyey maadaama uu madaxweynihii waqtigaas kan maahayn kan wuxuu haystay geelle wuxuu haystay markaa qolooyinka sirdoonka isagoo shirkiiba furmay subaxii buugga waad akhriday maan filaya professor maxamed saciid jiis oo kagu warramayay subaxii buu wuxuu la hadlay wafdigii la socday wasiirka arrimaha dibadda waqtigaas kiis buux wafdigii soo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ayleen harjana ka waraysla ninkan oo hartay oo dhulbahanta ah oo loodhan jiray qorin sheegay ninkii marna wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya ahaan jiray ee reer soomaaliland dabeetaneetu la hadlay baa wuxuu yihi diyaaraddii ii diyaaray eribodkan ka baxayna madaxweynihii Jabuuti wuxuu ogaaday markuu maxad xaj Ibraahim Ciqaal magdhigaal international airport ka soo degay buu ogaaday Jabuuti soo kasoo baxay hoteel baa laygu qufulay geellow ii soo carar hub baa laygu qabtay gaari kaloo waddan kale oo martiya baa ku dhuumanaya waynu gumeednimo fagaray fagaray aad iyo aad runta fagar baa waan ku dhuumanaya hadduu raginimo leeyahay oo xiniyeleeyay uu sharaf xitaa soomaaliyeed ilaalinaya waxay ahayd intuu airportka tago diyaaradiisa soo qaato xitaa crime galay baa intuu qolo wuxuu qoriyo loo dul istaagay waa la soo kaxeeyaa meel baa la geeyaa maxkamad baa loo furaa laakiin lama handaraabo sheeganaya oo UN-ka ka mid ah weliba East Africa oo igadna ka sii tirsan ma meel lagu xidhanaya halka gaarsi madaxweynaha Jabuuti iyo aniga ayaa mar kale nalaga hor istaagay inaan galno xarunta midowga Afrika President of the Republic of Djibouti and myself askar hor iyo wadata ayaa war gelin looma socon gelin isaga kala aftay way bal hadda farqayntoodii inuu yeegin halka ma yiraahdo waa taasida xamarta Allah qolaynkii wala weynteedii bisayn wala weyntu qabiil maaha laakiin wadalka Soomaaliya uu sheegay naqahawiyi hadduu ma jeedo muujinaya meel kasta dhinaca Soomaalidu ay ka sugan yihiin madaxweynaha oo mar kale hoos marka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tigay dalka Ethiopia. Runtii
waxaa muujinaya meel ka dhac dhinaca Soomaalidu ay ka soo gaysay madaxweynaha oo mar kale hoos ilaa xad uga soo dhacay wixii ummada Soomaaliyeed ay ka naawulayeen ahaa in uu dalkan ka daafaco cadawga. Madaxweynuhu waa qofka loogu talagalay ee koobaad ee waddanka difaacisa ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed. Kismaayo markuu ka dhawaaqay maalintii Khamiista inuu tegayo, ka hor ayaynu ogeyn barnaamijyo iyo warbixino waaweyn oo la xidhiidha in madaxweynuhu uu go'aansaday in uu sii wado cilaaqaadka Itoobiya la leeyahay inaysan ahayn arrin shida, ay tahay arrin si dhab ah eego go'aanta islamarkaana uu arka waa ku sameynayo dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay eegi doontaa khalqalka wada Soomaaliya la geliyey ma sii socon karta, mase tahay arrin sii socon karta. Barnaamijyadaasi kuwa kale iyo xogo waaweyn ayaad ogaan doontaan iyo macluumaado ayna horan idinla soconin. Marka u horeysa, dalka Soomaaliya ama dal kasta oo dunida ah waxa uu leeyahay nidaam lagu ilaaliyo dowladnimada. Dowladnimada in la ilaaliyo waxaa ku xigta in qaranka la ilaaliyo. Qofku waxa uu ku dadaalayo, u soconayo, u dhaaranayo, uu tartamayo musharax Soomaaliyeed ah, kanan qabanaya, kabaru qabanaya, umadda kabaru qabanaya, siyaasigu saas u sheega. Soomaalida kaliyana wax u gaara maaha. Qof kasta oo jaga doona ma jagooyinka loo tartamo ayaa saas sameeya. Tusaale ahaan, markaad fiiriso dadka diidi jiray caasiyaala, bal ahaan dadkii Islaamka qaatay uu faafaysa. Talabaad waxay dhaheen guriga maxkamadaha awoodda ay siiyeen. Tusaale ahaan, markii horeysa xataa waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ahaa xataa dumarka Maraykanku todobaad sanood ka hor baa loo ogolaaday inay codayaan. Yani taamcaneedu waxa weeye xanaankan sidaad adiga qadeerkaa umadkii heli kartid haddaadan aqoon ku larin iyo xog. Tusaale baan kusinayaa New York, magaalada New York ee qaramada midoobay ee xarunta waa waxaa loogu talagalay inta qaramada midoobay intay maamusho waa territory qaramada midoobay maamusho. Daarta iyo agagaarkeeda laba mayl meelahaas square meeshan Manhattan eriyadna wadnaha ay ku taallo iyo hoteelka Millenniumka iyo eriyada hoteelada waaweyn iyo Hilton iyo internet dhacaan oo dhan qaramada midoobay maamusho. Inaad aragtay mowji qofkii tegay baa tegay, aruu waa ka qayb galay shirka qaramada midoobay mar baan tegay. Markaad soo gasho xuduuddaasi way u xiran tahay qaramada midoobay. Qof aan kaarka bluga ah ee qaramada midoobay haddaada wada ma geli kartid. Macnaheedu waxa weeye Maraykan anigu qofku odoo laga yaaba inaan Maraykan citizen tahay, Maraykan citizen tahay wax ka wada sidee ku dhacday. Waayo madaxda wadamada Afrikaanka oo keliya ka soo qaybgalay shirka maaha, waxaa jirtay wufuud kaloo caalami ama eeshiya ka socdeen ama yurub ha ka socdeen ama ameerika ka socdeen ama urur caalami ah ka socdeen oo shirka goobjoog ka ahaa. Waana wax dhawaacani shirka eeshiya markuu dhacayo Afrikaanka qaar baa laga casuumaa, hay-ada caalamiga la casuumaa, laakiin halka la dejiya xarunta waddankaas ama qaaradaas mas-uulka ka ah diblomaasi ahaan baseka waa marka tan caalamiga yurereelishanka laga tago Maraykan. Waddankaasaa qaada responsibility-ga diblomaasiyadeed waxaa la dejiyaa hotelada caadiga lama dejiyo. Agagaarkaas xayndaabkaasi degaa lagu soo dhaweeya security-kaas waxaa mas-uulka oo kharashaadka bixiya dowladdaasi bixin mayso marka security-ga laga tago, laakiin waxaa bixinaya dhaqaalaha lagu saacido ururkaas ama ururka Afrikande ama ururka Eeshiyande ama ka waxa weeye caalamiga ee United Nations-kande waxa weeye baabdiidi wadamaa budget ku baxsha. Laakiin maxaa maanage karaya dalkaas basically wufuudi dhammaydoo timid waxlaalo wixii ku baxayay security-kooda soo dhaweyntooda arrimahooda hadday xitaa xanuunsadaan caafimaadkooda waxa mas-uulka baa maxaa ku dhahdaa economically ururkaas akoonkaas ama waxa weeye dhaqaalaha ay leeyihiin security ahaana dalka ay isugu xarunta lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka mid ahaa maadaama dal la aqoonsiyo ka socday dee wufuud meesha tabay. Laakiin Itoobiya raalli ma ka ah miyay ka ahayd inuu yimaado dal ahaan miyuu aqoonsiyay kuma aqoonsanaa. Waaye Abiy Axmed Haruusi sheegay wuxuu yiri Soomaaliya iyo Somaliland waa kala laba dal, dalkuna hadduu interestkaaga ka hor yimaado interestku wuxuu geli karaa dhaqaale, wuxuu geli karaa amni, arrimaha amniga, wuxuu geli karaa foreign policy-ga, qawaacidda ay dowladdu ku aasaasay yihiin. Soomaaliya waxay iska indha tireen aragtidii rasmiga ahayd iyo xuduudii caalamiga. sharciga Abiy Axmed ee dastuurka Itoobiya wuxuu dhigayaa
Soomaali galbeed oo dhul Soomaalihi inay yihiin Itoobiya laakiin Xasan Sheekh wuxuu dhigayaa inuu yahay dhul Soomaaliyeed oo xog looga haysto waa qadiyad soo jireena waa labada sharciyeyaal waa labada lagu kala dhaariyo ka beddelkeeda dhinaca kale Abiy Ahmed wuxuu ku doodayaa in xuduudihii sidii loo daayay isticmaalka tii laakiin dhinaca kale ee Soomaaliya iyagu taa ma aaminsanaa madaxweynaha Soomaaliya Soomaalo taa aaminsan ma jiro idan cadana aaminsanayn markii la aasaasay maxaan ku raahday la aasaasay African Union idan cabdi markaa madaxweynaha ahaa Soomaaliya wuxuu ka go'sadeeyay in xarunta laga dhigay Itoobiya inta taariikhda haysa markii inta la isku raaceen halka laga dhigo isagu diyaarad military isagu diray xilin buu kaga digay bashaarada dhisa shirka kaga qayb galay taa macnaheedu waxa ay ahay Itoobiya Soomaaliya u dagaal ka dhahay horeba ma fariin siyaad barro kadib mira dagaal baabu ku qaaday xudul bay haystaan waa juqraafi ahaan waa taariikh ahaan tarahaan bay isku hayaan isku ma hayaan Soomaaliya kaliya Itoobiya iyo Soomaaliya waxay isku hayaan arrin juqraafi ah isku hayaan deegaan ahaan isku hayaan hadduu faahfaahinta Soomaali siyaasiyiin waa laga soo dabci karaa labada dhinac dhinaca ganacsiga xogaa iskaashiga waxyaabaha laakiin mabaadida aasaasiga kama soo labada kuwaasna keeni maayaan oran maayaan wixii Soomaaliya dalaha noqday oo ka tanaasuli maayaan kuwana ka tanaasuli maayaan oo taariikh dheer way haddii la yiraahdo xuduudaha sidoodii ha loo daayo Soomaaliya adigu kuma ogola sidan ay kuwan kale u haysatay Itoobiya u haysato ereyda ay dhul baad naga haysataa ay Kenya u haystaan baa innagana inoo haystaan waxay leeyihiin ma go'i kartaa ka annaba inagii leeyihiin marka Soomaaliya waxaad moodaa majaraha siyaasadeed ee ku socda baahdilkan ku dhacay waa mid taariikhi ah ma aha Itoobiya Soomaaliya baa saqoonsanayay Itoobiya Soomaaliya xiriir siyaasadeed ama mid military la yeelanaysa amniga ma aha waxyaabaha la isku hayaa arrimo fog weyn ninkan wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya ka masaxo oo ku celiyo halkii ay hore ahayd oo aan maxay uu ka dhaadhiciyo go'aansadaan wax aday ku dhaqmaan xuduuddaas isticmaalkuna maxay ku imanaysaa Soomaaliland oo iyadu sideeda loogu meel mariyo inay lixdankii xurriyad qaadatay xuduud caalami ku taagantay markaasay Soomaaliya ka sabri kartaa inay yiraahdaan Itoobiya dal bay naga haystaa xuduudda dafiraan Kenya way ka shaqeynaysaa arrintan waa mabaadi guud oo la wada qaatay inta wala faahfaahin ma fili ama habab iyo maxaa ku yiraahdaa iyo Soomaaliland ba iyo waxa saqoonsaday iyo Itoobiya ma aha shaqadu waa ka fogtay waa laba dal oo isku haya mabaadi jiritaanka dowladnimada dhinacan iyo dhinacan inta wala faahfaahin ma fili laakiin Soomaalidu waxa hanfada waa hal oo dadka caadifiina waa dad rikoorkoodii arkay fiidiyo aan ilaalin waa dad nacayb iyo naxri ka buux dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliland ku haysta madaxweynaha kale ee Soomaaliya way og yihiin in Soomaaliland dalka horeeyay tahay inay xurriyadda ka qaateen inaysan maara dadka Soomaaliland degan miyay isu gol yihiin miyay istiiday adduunka taalo halbeeg ku taama marka beeraha Soomaaliya degan haddii imka afti laga qaado qaarkood iyo hawiye ka warrama haddii weligeed xukumo noo bay oranaya dal baan duurin digi mari fili raxmiin la weydiiyo moogal tiriga adiga Itoobiya ma ka simid ahaanaysa noo bay koranaya qaramada oo qaar baa koray qowmiyadaha qaar baa raalli ka laakiin ma xakameynaya xuduudii caalamiga laakiin Soomaaliya halkan soo taagan oo la dhulba Itoobiya naga haysata xuduudii dafirsan adiga oo dowlad haya ka soo horjeedana ku dafirsan Kenyana aaminsan dhulka ka haysato xuduudii caalamka ku maraysa inay irbad isku mudan soo xisaa oo ay yiraahdaan waxa weeye Soomaaliya iyo Itoobiya waa walaal runaa lama tiin dagaal way ka dhacayaan taariikhiga sida kale walaal noqon kara waxa weeye cid waliba inay halkeedii ku ekaato arabiyahay Kenya iyo Tanzania Uganda iyo maxaan ku raadaa iyo Kenya beeluhu iyo qabaailka iyo qoomiyadu way kala degay laakiin Soomaaliyu taas wari may korin maskaxdooda Soomaali ku hadeeg waa faarax macallinkii halkaa ka soo qeyrinayay
يقولون كينيا بها حتى أنا لها محي سومالا دل ترتمع وكينيا قرمي حريد قاعد سومالا قرمي قاعد سواء سومالي لكن غير سومالا هو سومالي ويري جوغان لكن سواء سومالي محوق ليها كينيا بها لامين سواء سومالي دل إحدي دي إنكي إنتي سوحني اللي إحدي كيسو تمي بأن ربط بينو سكحرينا دول بينو سكحرينا بيينو سكحرينا هوينو سكحرينا آخر كم حين نقطة تدك كلامنا مركين إلى ذا، وكونوا صدنا صدوا لمن ما يسوا، بلي فور نوت، تدي هذه اللي إلى ذا سمال لاني سمال وين بدوري، يقول توي كوليستي، إذا، إن الحال كان نقولي أن كنيا، بالفكرة نسأل، نو، ويل قدر الحال كان نقول مايا، وهاي مرن حدودية بشر. و كينيا كوني إن أنا الصومالي أمي سنين حدود دي استعمار ما أفهم سيد من الدقار قاضي حتى إن تلين بدونه مين بيفكر يصنع حدود عربي هاي مايا إلا كارن مرة إنه عربي نسلين ويرجع ثالث كنقول مايا أنت النور سيد كليا أقوى إنه حقوق ترى الله إنك استوى على ديهين لكن حدود دي ناك عايز بين عكرنا لكنيا أول عليه إنه حدودي ناك عايز سيدا كله وحقول تركرني محيه مقدشية هرجيسة وهالكود يكون نخ لكن حقي اللي جوا يبين عكر تجار الصوت وصرابة اللي نقوله شري حافة يدي اللي جاري حلي جاري اللي بهدلو قل قو حلو لا هندر عبو أفريقيا كيو سو سو تاجر هرتود أنتم مدحون من الصوماليات شجعنا يوم يرادو وتال بالله يوحري ولا بهدلي قري الله يسوقات إذا بالله هرستاتي هذا صور كجودو بهني يا معيط وفوري كيميت بس كيميت يوروبيا كها يا أمريكان كها أمن رقارة دا أفريقيا أمريكا كيميت أمريشيا كيميت صور عن كيف هنيس ما حد ديده يعني إن عرب توصل كورا دغمة بري ما حد ديده أمريشيا كل بريش كورا دغمة نردو كيدريس كا كها إيه مدوبة يا قارتي أفكت كتير صري أقول لكم واحد أنا يعني ويبقى خميك كتير أي كابر عادي أنت أدون كوبيني بس تعصب أطر ورقد يروح أنا ركاي تبعنا وأي سوقري وإليه وهل كي أذن عد أمي سنة بواحد تاجيه وسأردو داري ما هدي بدو وإن لقى صورها راه أو لقى في صراه إن حرون تميدوا بأفريقيا نقطه مجال ده ليه ده على سبب يدري كيتوبي. تقولي أنا عدل جديد. ما حصل الشيخ وقال له وحري بالك وقولانية. أقول لهم هذا يا قنط تحلى مقدشو. بريدك قياس. أنا عدل جديد. مركل أساسه. حصل الشيخ إطار درن. وقال له وحري نايو. وما قصوا يد شيء نايو. ورقد يروح تبعانه ولا صغري. هيك بدرس. السجيبة هو هدو حرير عربي لي أما ميد أفريقيا لي أنتم مدعوينها تشوتي جارجي سوكل بومرين أي فريكوس باتشوكتي مقالو سنغال باتشوكتي مقالو جاري أقول أنت هو قد موه مساري دو شري وتقي أو رها سومال لما نسوك حيصانيها إيتوبيا ويكا قيب كرين ميو سفارة طابا قالو دو جاري يقاري لغو قاضي هو قيل له أوكي تار درن waa ku noolay baa familyeeyii xugee lagu dhuntay turkiin ugu lahaa shalay masar turkidi uu heshiiska la soo galay military waa joogay fuud caalamiyeeb kaga soo qayb garay safaarada turkiga wuxuu gali way saashirka uu geeyay la fuudooda way tagtay wuxuu tagay halka waayo waa dad aan realistic ahayn dadkan 1960 wax ku darsan hadda dii Soomaali ahay أنا تمام تطالع هي تعصيده وطالع تاوي فرانكيت اللي كان سندونا من إيه كراي اللوكر كايد الشمالي لان شمالي لان جودهان هذا السنة كله مستد بلوت وحلاقي شكله حير ليه حير بعض كانوا في السعودية حير كله هالكن تجي حير بعين كنا كوبين وقصوا بلون xeer ka halka laga soo unkay ogulee guurtida bin dib u noqon maanta gacmaha taag taagan odayaashi
هذا ويك دبوا حلو حلقيني يا كلهي وكيل هذا برسيت تركيبه مريعة حتى أنا حقا يو حلقيني يا بعدي حفيزك مدحونة بشير رمضان وصوص صوت بتحسوا حي قاضي يسوي راس صدح بلود أما أفر بلود ما أصدا أوله مدحوني كل وقت نبوه يستا صدح أوبشن وها يستا وما حي إنه حير كأجو كعيري يقول ياش رأوا كلا ذكعيري إنه سيدي سو سيداي ينو محكمة وديرو هذو محكمة وديرو وياك كاريس وأنا جاي مدحوينه حتى سنة اللي بسيداي وده باتشيرا لسواهيو أرتي كلاوه 20% إن أي كذا صوب حال سحب تقرن كاي قبرات ذلك لكن دبر باتشيرا محكمة السرعة أو رضا مركه ولا لقوف رأي أو قرار الشرعية هو محكمة السرعة تشتري كذا صوبه ودي جاي إن دور شوينكا أصحاب تقرن كوا أي نقر يسمي توصى وقرار محكمة ديت قوان محكمة ديتوي وحكست حير كاها بيرس عضي مري بروسيسكي بروسيسكي سمرهاية وحفيسك مدحوين أحدهم هديو أوصن وفخصرين كوا أنكي محكمة دسو قادي وحبك بتشراوي وانا تاو قاعتا وحبك بتشراوي وعارك يقولون كي غير وطريو وهذا إيش لاي كذا قاعة؟ أنت ما أنت كسر نقطة ولي مش حرة ضاية. أصلي قبل الجورس ديجا فلور ديجي إسكت مش حرة ضاية. هرا شريبة إنه سود وعاتي هير كيبا هدي الله دماغنا كان قراية وحاجة ككانت. ما كان جيبا دورشون ككوريا. ما كان جيبا هير كسمية. ما كان جيبا دورش لا يدين قبناية. ما كان جيبا هير لا يدين سمع حاجة ككانت. اتكلم ورانيش. waad dadkii qurbaha joogay masaakiinta ee dumarka iyo carruurta ka urursan jiray lacagta doorashayno gareyna wallahi billahi waa ku dagaalamayna waa markeenni horta 7 sano waxaan la akhriyay shirkii shalay kuwan idin kulahaayeen 22 ishu madaxweynaha horyaala maxaa koo ku soo celiyay san wadadii si la mariyay ma mid koo baa la joogay mid 23 baa la gaaray xaq uu socotana mudaharaadaysanayd u mushaaradaysa حكاو صوتها من رأيي بقى كفرن رأيي الضوء بحي كفر ميزا مركو هالك ودن بيسجار ولي قولي هو وكيل لدو ولي صدح دي أبشان مدحوينها كمي قد بين الماء عان بنام بان ما عصي بحينا إياه ونسي دي بأسي دي بالدق إياه وآن قردادين إياه وآن ما عصي بحينا إياه نعصي ما نورك يا سياسة دام بسلي حيران للم بان أكبر هذا قريصتي حير أن لان وأن تبي تبي من مركز نطور شفرا قين كرنا أنت كل عيسى حير كواديار كميشن كي محير هذين مركز نتايم لين كيف فرا قين كرنا كده ذكرين لكن حير أن مش وقون وأكبر يمكن قريصتي يللي هي بره دلائس وهذا اللي تونتنا الله قون بعد أكيسا يجو تمر كي عروت تدللي حير باينو بسلاضي xeer baan dhamaaday doorasho soo dhawiyo war doorashadii 9 bilood ba kaarsan 3 bilood oo dambe hadii la isla sii arinta processkan sharci u dhamaan waayo oo 3 bilood ka dib xitaa la isku raaco 6 bilood sharci wuxuu dhigayaa doorashada 6 bilood markay kaarsan tii waa korsiin 3 dhimid ah weynay ugu dambeeyay 6 bilood markay warsi ba korsiin la sii kan hadii ay joogay 6 bilood markay wax sidii ba gulaha korsiin kordhiyay ogeydii Soomaa yadoo wali xeerkii loo hayo yadoo xeerkii lahayn rabaan tamar kan ka soo noqono haddii ogaada intee hareysa wal kordhinayeen hukoomadu kursiin way helaysaa tawle faante ma fale way helaysaa meel way ku sii qorisaan waayo ma aha waxaanu ka hadlayna wax cusub taahir yaa waqtiga loo kordhiyay 6 months markii kaarsanay ahmed siraayega 6 months markii kaarsanay usabii xigan 6 bilood markii kaarsanay sulama kordhi time intee leeg bay noqonayna ولي بني ما كان سويا ده شرعية الهيئة دور شوي وانا هير أفريت وحب اللي جاب الدليل وهير 90 لقول رقم مايو أي نوع أوكي إلا كربي ميت كيو دبي كهات الرسيس يستري بنوي تايم كينو هنا 9 مارس حساب هير كنت أقول دماري ولي بتشت كم يالي ديال مينو هنا أوبسيفرسكي يالي ترينغري only one year tambay u baahayeen inay tarin gareeyaan dadka ka shaqeyn lahaa wadaynadii doorashada
in warqadihii la soo daabaco inay helaan dhaqaalihii ku filan, inay helaan la taliyaashi, in timelinekii saxdaa la helo. Intee qaadanaysa commissionka markay shaqada ku wareegto nimankii doorashada qabalaha miyay ku wareegtay? Kuma wareegin, waxba gacmaha kuma jiraan. Iyaga markay ku wareegto bay weliba time qabsanayaan iyagu. Waqti bay leeyihin, doorashada waqtigaasaan ku qabanayn. Hadda waa fahantay soo ma? Nimankii hawshaba gacantoodiiba ma gelin, umana dhowaan. Markaasaa qaar sinu shaxradaya. Waxaan filayaa qolooyinkaa xamar ee halkii aadan cadde maanta dib loogu celiyey iyagoo ka itaal daran ee haddana iska mushaxaraday inay iyagana geeri siyaasadeed u tahay. Dhinacii kalena geeri siyaasadeed ma tahay. Waxaad weydiinayaa markaa soo dhawaad dhammaantiin oo neer sheer garaya, sidaad u aragtaan waxaa kaga dhacay Soomaaliya magaalada la yidhaahdo Addis Ababa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cuqubadii Girindi, sidiisa waa lamba haysata. Sidaad u aragtaan qolooyinka gabar caawa uraysata la biri dhal aanu ilmaha magacbeenne. Soo dhawaad dhammaantiin waa mucaaridkiinii Soomaaliland, waad soo qabanay dhammaantiin.